horta haddaad maaragtay umadsanta aada sacido ayaamahan maaragtay dadkeena isku taxallujiya arrimaha sidaas oo kale ah waaba yaryihiino haddaad la timid ruux dadaala intaas waan kugu hambalyeynhayaa anugu buwag baan leeyahay yani maarata arrimaha taariikhda ah hadda aan bilaabay qoran oo hadda halkan yaalla mid kobi baa halkan yaalla qolka inagu xigo waan soo bixin doonaa hadowdi wuxuu ka hadlahayaa yani khaasatan waqtigii ingiriiska dalka uu haystay yuu bugan ka hadlahayaa magaciisan waxa laydhahdaa Autor and the History of Southern Somalia ayaan ka hadlahayaa midaas ingiriiska ah runtii isticmaarkii fashiismada oo kale ma ahayn wuxuu ahaa yani isticmaar xarbi ku yimid ujeedadiisuna ay tahay in dalkaas yani maarata ku darsado imbaratoriyadii markaa isaga uu lahaa ku darsado kadibna maaragtay dadka soomaalida ah dagaal geliyo wadaalka ay la galaan ayaa jirtay ingiriiska yani dabcan markuu keeyay joogay waad ogtihiin aad buu maaragtay u liitay oo dadka meesha joogay waxay ahayd niman la yidhaahdo mustawtaniin oo maaragtay dadka afrikaanka inay ku shaqaystaan adoonsi gashaan oo discrimination ku sameeyaan oo meeshay degaan oo ayagu dowlad noqdaan oo sidii afrika oo kale ay noqdaan ayuu ku tashanayay laakiin soomaaliya marna maaragtay arrintaas oo kale kulama kicin weliba maaragtay dad kusoo kordhay dagaalkii oo uu isaga doonahayay in man power ahaan mise cudud muxuu aha cudud dagaalanta inuu ka dhigo ayuu doonahayay marka waqti aada u dhib badan bay ahayd baduhu way xiraayeen badeeca ma jirin wixii raashin la arkaayo xitaa wixii miro dalka baxa waxay ku jireen maaragtay waxa la yidhahdo rationing waa la qiibinayay oo xitaa masaga la qiibinayay oo qolo waliba maaragtay inta masaga u go-aysa iyo inta sukor u go-aysa wax alla wixii dalka tacab laga soo saarahayo oo shacbiga u baahan yahay waxaa jirtay in rationing lagu sameynayo yani Mogadishu masalan bishii in la yidhaahdo waxaa u go-an 300 oo maaragtay kintaal oo masaga ah 300 kintaal oo sukor ah maaragtay intaasoo badeeca ah marka lianna waxaa jiray badihi way xiraayeen tijaaradii socodaysay ma jirin marka waqtigaasaan kusoo runtii beegannay oo aada iyo aada u dhib badnaa weliba waad ogtahay annaga soomaaliya markii 41-dii bilowgeedii la qabsaday dagaalku wuxuu socon doonaa ilaa 45-tii buu socon doonaa yurub maaragtay iyuu socon doonaa marka annagu fitradaasu dagaalku socdo waxaana laga qaadi jiray waxaa askarta ay cunto masalan anagaa bixin jiray xoolaha nool waxaan bixin jiray masago masagada soomaaliya ka baxda ilaa falastiin baa la geyn jiray ilaa est africa la geyn jiray galleyda ka baxda saasoo kale wixii la heli karo maaragtay wax ingiriisku soo saaray baa jirtay berigaas oo dhihi jiray dagaalka wax loo huro war effort yani in dagaalkaas maaragtay socda in la raashimo in wax la siiyo in maaragtay yaa jiri jirtay yani masagadeena middle east aa geyn jiray oo maaragtay dadku ku noolaayeen xoolaha ingiriiska yani waxaa la dhihi jiray dadka u jooga isaga askarta ah xoolahaasay cuni jireen ku noolaayeen waa la qaadi jiray east africa la geyn jiray ingiriiska waxyaabaha soomaalidu ku dhaawacay waxaa ka mid ahayd waxaan lahayn wax soomaali loogu talagalay ma ahayn laakiin infrastructure baa jiray oo yani warshado yaa jiray waxaa jiray tren baa jiray waxaa jiray yani maaragtay qalabyo badan marka ingiriiska qalabkii iyo trenkii maaragtay reelka ku socday iyo warshadihii qaybahooda kulli waa qaatay wuxuu qaatay yani waxaa la dhihi jiray wo booti dagaalka yani maaragtay yani qaniimadii laga helay qaniima wey qoladii laga helay waa la qaniimeystaa ingiriiska berigaas muuna qaniimeystay waa yaan waa qaatay dhibaatada dhacday waxay ahayd marka dadkii shaqaynayay yani xaafuun oo kale waxaa ku tirsanayna weyn oo isbada laga soo saaro
oo asba ma dugra lagii oo boqolaal ku tan sanadkiiba baartay durdurin jirtay qalabkeed waa la qaatay dadkii shaqeynay shaqal aan bay noqdeen warshado badan baa jiray oo yaani maartay oo tayari bulaha khaasatan warshadii qalabkoodu waa la qaatay matoor badan waa la qaatay qalab beero waa la qaatay yaani traktor iyo buldoser iyo bergas yaani wixii meesha yaani habka marka wixii way joogeen alaabtaas oo dhan waa la dabdashay ingiriiska wuxuu geeyay meeshaas tareenkii maartay meeshuu maray railwaygii way fujiyeen berihii ayay daaro ku dhisteen markii laqaa ingiriisku u qaatay infrastructurekii dhaqaalaha dadkii shaqeynaya soomaalida oo maad kuma kuna shaqal aan baa ku dhacday marka ciriiri aad u badan shaqal aan muxuu ahaayto badihii oo xiran tijaaradii oo xiran haddii eba idmaayo abaarana way jireen yaani abaaro badan waxaan horey loo arag oo ah ayax baa imaan jiray oo yaani maaragtay ah aguug ah oo raxanraxana waxaa jiri jiray yaani maaragtay roob la-aan yaani ilaa haddaad ka fiirisid dadka transitionalka waxay dhihi jireen kuleel buu leyid ka kuleel buu leyid marka waxa yaabka waxaa ka mid ah markuu ingiriiska dhoofi doono oo dilaani ku wareejin doono 1900 bay dhabo oo kale oo abaar ahayd oo roob la-aan ahayd 31 March habeenkii roob baa daad roob badan baa subaxaasay ingiriisku ka baxayaan bay dhabo oo ay qabaan Kenya intaa maaratay yani jidka maraysa marka dadkii magaalada garab waxay yidhaahdeen roobkan waraag buu ku bilaabanaya xumaantii oo dhabaatay qoray waxyaalaha ingiriiska sheegay marka taariikhdaas runtii ingiriiska dhinac haddaad fiirisid soomaalida wuxuu geliyey rajo iyo maaratay emancipation waxaa la yidhaahdo iyo gashay documentigan maaratay meel bay yuu yaallaa waa xitaa wixii sirta waa la aqrisan karaa khaasatan maaratay xafiid meesha la yidhaahdo record officeka London ku yaalla waxaan waa aad bay u yaallaan marka waxaa la dhihi karaa dhinac maaratay xagga siyaasadda maxaan ku irahdaa indha furasho ayuu soomaalida u lahaa oo wax badan baa u suurtagalay runtii intuu dagaalka socday iyo sadooyinkaas ilaa laga gaaro 47 laga gaaro dhinacaas oo maaratay furfurashada iyo rajada xaggeeda runta waxaa la dhihi karaa ingiriiska wax weyn buu dalka kusoo kordhiyey wuxuuna maaratay isticmaar uu ka baxay oo ma ahayn anigu waxaan qabaa sababta waxaa weeye dadka markaa dagaal ku jiray oo dad generation cusub ahaa aan koloyada ka imaanin u badnaa dadka maa saraakiisheeya yar iyo maxaan ku irahdaa functionaryga yaryar waxay ahaayeen niman maaratay labour party iyo maaratay eeraftoodu iska kaadixiin ahaa bay ahaayeen dabarka dambe ingiriiska iyo soomaalidu waa iskhilaafayaan runtii markii la gaaro 47 oo xarbigii la yaani maaratay la saxiixo heshiiskii nabadda xarbiga lagu joojinaya markii la saxiixo February 1947 wixii ka bilowda maamulka wuxuu ahaan jiray soomaalida beriga lagu xukumo waxa la yidhaahdo British Military Administration BMA marka waxaa isku xukumi jiray soomaalidan ex Italian Somaliland iyo ogaadeen dhulka la yidhaahdo waa isku jiray marka ingiriiska marbu wuxuu gacanta ku yaani talaaniga marbu gacanta wuxuu ku qabtay soomaaliya iyo ogaadeen iyo Somaliland iyo ERD afartaas meesha faransiis keliya ka maqlay marka markaas waa hawaa jirtay mar adigu qaar ay yidhaahdeen ma aha jeceyl soomaaliya laakiin practical reason yaani maaratay sabab maaratay yaani maaratay practicality nimanka maamulkooda aan midayno maamulkooda aan midayno dhibaato yari wey marka laakiin haddaa adigu NFD-na soo xukuntid maxaan ku irahdaa soomaalilan si loo xukumo ex-Italian Somaliland si loo xukumo ogaadeen si loo xukumo marka waa maaratay waxa weeyaan jahwareer baa jira laakiin aan ka fiirino maaratay muxuu ahaayto dadkan kaato sida u fudud oo lagu xukumi karo oo ah inay maaratay in la mideeyo oo marka loo suubiyo oo loo suubiyo dowlad oo wasiiro leh oo nin governor general karka jiro
hadii kale wax ka hooseeya nidaam ka hooseeya oo ah laba governor oo maartay oo ka guardska ah loo sameeyo markaasna maartay wax la yiraahdo services hoos la keeno marka labada option ba way jiraan waxa rajaynaya kitaabka inaad isha hadaa Djibouti baraysid waa yaala markuu yimid talyaaniga Soomaaliya uu bilaabay maamulka 1893 ayuu bilaabay ilaa laga gaaro 1915 dagaal unbuu ku jiray laan inta kale banaadir buu ku xeerbay oo ka gudbi waayay 8-12 sano kale banaadir buu ku ku xiraa marka markii xoogagii maxaalada la jabshay biimaalka iyo qoloyinka reer banaadirkan oo diidayay arrintaas ayuu bilaabay inuu maartay siibda tartiib tartiib laakiin waqtigaas daraawiisha waxay joogtay meesha la yidhaahdo hiiraan daraawiish bay joogtay marka ilaa daraawiish laga jabiyo talaanu maamulkiisa maartay ma noqon mid sax ah oo dalka dhan maartay ku wada fidsan ma ahayn markii la joogay 1911 iyo dad badan oo talyaani ah oo beerale guryaale warshadale ayaa joogi jiray maaragtay laakiin xarbigii intuusan dhicin ilaa 12 kun baa joogtay taban waxaa jirta iska hor imaadyadii markii soomaaliya la yiri waxaa laga dhigayaa wax la yihaahdo maaragtay trusteeship country trusteeship territory ayaa laga dhigayaa la yiri maxaan ku irahdaa wax badan arrinta iyada doodeeda United Nations-ka ay tiil 48-dii 49-kii marka 49-kii aakhirada leegado aada u diidan arrinta iyada ah banaanbaxyadii jiri jiray iyo maartay dhibaatooyinkii dhici jiray oo iska hor imaan jiray talyaaniga talyaaniga wuxuu sameeyey axsaab la yidhaahdo pro-italian parties axsaab pro-italian ayuu sameeyey asaga taageerta oo adigu maartay iska wax original aan ahayn oo kasoo horjeeda qolada gobolka leegada kasoo horjeeda leegada Cabdullaahi Ciise ayaa u ahaa afhayeen u ahaa oo difaaci jiray oo 48 laga bilaabo deganaa New York deganaa waxay la jireen anagu waxaan rabnaa in 10 sano oo maartay korin ah aan maartay Soomaali loo koriyo siyaasadda trusteeship ah oo dowlad oo maartay trusteeship maxaa ku kaalmaysa sida wax loo xukumo 10 sano yaa rabnaa waxaan rabnaana four power inay naxdo marka four powerka ay leeyihiin Soomaalidu arrin suurtagal ma ahayn four powerka waxa ku jira Russia ku jira oo loo diidan yahay inuu soo dhaafo Mediterranean-ka soo galo loo diidan yahay iska dhaafo Afrika inuu tage oo ay ku dhaarsan yihiin maartay reer galbeedku inay meesha ku celiyaan ayagu waxay leeyihiin four power baan rabnaa bas hurtooda marka bas hurtooda markii dambe ayay yidhaahdeen Ingiriis baan rabnaa marka Ingiriisku runtii aniga waxaan maad ku qaransanahay markii Soomaaliya dagaalo badan ka dhaceen oo 46-dii baa dagaal ka dhacay Agoosto oo la yiraahdo maaragtay hanoola talkii bilaabatay wey hanoolatii koowaad baa bilaabatay Agoosto 46-dii waxaa lagu boobay oo qalaasahaas waxaa lagu boobay huruudda dukaamahooda xamarweyne ku yaal ee aada loo boobay haddana iyadoo ay tahay ciidul adxa 47-dii bishii Oktoobar ayaa waxaa dhacday in carabtii bilaaj carab oo ayaguna leegada mataqaana diidi jiray nabca inay soo banaan baxeen oo xogaa qashqasheen arda iyo ayagoo wata iyo procession ku socda soo mareen meesha leegada waxay u qaadatay maartay in la dadaansanayo marka way la dagaalameen meeshaas dagaal xun baa ka dhacay liiqliiqata iyo abshir waxaa ku jira maartay abshir baa ku jira liiqliiqata ku jira oo marka askar filfoos ah ilaa xaafadii bay la gaarsiiyey dagaalkii aada buu xumaaday ilaa maartay ayagood xilfaa loo qaaday nimankaas oo yemeniinta yemen baa dhahayaan carab ma dhahaye yemeniin bay ahaayeen 47-dii waxaa weeye bishii Oktoobar kadib dhowr bilood kadib waa undishii Janaayo 11-kii Janaayo waxay ahayd
waxaas ku dhacay leegada iyo nimanka deegaanka soo diyaariyeen baas ku dhacay anigu arimaas aad baan u sheekeynaya kitaabkayga marka undishi jenaayo Soomaalidu say tiraahdo markii isku dhacay yaani Soomaalidu waxay ku qabaameen Talyaaniga ayay ku qabaameen khaasatan nimankii xaloogaa oo waxyaalahan sameyn jiray oo madaxda ahaa oo dadka beesada siin jiray Piazza iyo Calcia iyo Marti Bartieri nimankii Gasbari xitaa ku jiray Gasbariga aad aragtay Instituto Italiano dell'Africa joogtay ku jiray Carlo Vecco iyo marka dadkaasay doonteen oo yaani Marti Abanduliash ahaa bay doonteen kontan iyo koob qof baa la dilay maalintaas kontan koob baa la dilay yaani dagaalada hadda dhacay inta ku dhimatay rikoorkaas inaan bishibinay in kale ma aqaano laakiin dad ajnabiya iyo Soomaaliba yaani waxaan ku raadaa intaas oo hadii ay baydmahay fatality dhacda waa ku weey marka taas waxay ahayd runtii leegada reactionkeeda ayuu ahaa hadalada Cabdullaahi waxa ku jira oo aad baartay runtii waa jihaadina waa jihaad sidaa jeer ku xilay jihaad baan galayna waa la jihaadahayaa anagu yeeli mayno nimankan hadda dagaaniga hadda yimaadaan wixii way gidsan hayaan waxa ay rabaan inay ugu celiyaan anagu ma rabno dariiq kasta oo ay rabaan inay ku yimaadaan waa diidana marka dad waxaa jiray oo Soomaaliyo la socday oo iyaga maartay axsaab baa la abuuray yacni maartay axsaabtan badan oo lagu leeyahay hidaayatu islaam shiilo wa mobileen waxaan ku raadaa xisbiga digri marifle jowantu abgaal hadii ay baad maahiyo conferenza waxaan ku hadlay kulli waxa soo dhigay conferenza marka conferenzadu kulligood waxa lagu sameeyay waqtiga shirka la qaban doono yaani barambaxyadan waxaan ay dhici doonaan ka hor dhowr bilood baa la sameeyay marka axsaab jirta oo maartay saldhig leh waxaan ma yidhahay qofka hadduusan maartay wadani ahayn wareeyahay aniga waxaan rabaa in isticmaar maaratay aan la shaqeeyo in la xukumaan rabaa qaarkood baa la weydiiyey moogtahay four bar commissionka markay meesha ay yimaadaan qoloqolay ugu wacayaan asi xisib baa loogu wacaya qaar waxa la leeyahay waxa qoraxda qaarkood ma yaqaanaan ay sayxeen ma yaqaanaan marka qaar baa waxa la leeyahay intee sanaad dooneysaan in maaratay ladii maamulo waxaan doonaynaa ilaa aan diyaarad ka wadno ilaa aan maraakiib ka wadno ilaa aan dhakhaatiir ka noqono ilaa intay idinku qaadanaysa waxay qaadataa qaadato mid kale oo maaratay hidaayatu islaam la yidhaahdaa loo yaaliyay idinka barnaamij bay idin lahaan jirin hadda barnaamijkan aad wadataan siyaasiga goorbaad samaysateen bishii horaad samaysateen markaas aa la yidhi bal waxa kugu qora meesha bal wax nooga sheeg jaale un baa jiray dadku aad baa maaratay loo liitay waxaa tiri waxaa la sameeyey axsaab oo degdeg macaamila wax mucaasa ma way agtahay marka midaan TFG ga nasha tahda waxaa hadda ka sheekaysay oo taariikhiyana iyo midaan dhacdo kale waxaa qoloyinka falasifiyada waxay yidhaahdaan yaani maaratay taariikhdu waa socod iyo sii socod rikorso wey tii unbaa soo noqonaysay moogta yacni arrinta maanta aan ku jiro waxay la mid tahay wasaayadii hore ee laakiin United Nations-ka sharciyeeyeen oo xalaash ahayd way la mid tahay maxay kala duwan tahay laakiin waa arrin qarsoodiya ana maanta dalka Soomaaliya waxaa xukuma Itoobiya xukunta run hadii la rabo Itoobiya xukunta bise rabta inay xukunto laakiin sharci u soo martay ma jiro dad Soomaaliya baa raalli ka ah arrintan in maaratay iyaga inta laga qaado khiyaarka iyo sovereignty-da iyo go'aanka xurta ah in la maamulo dad Soomaaliya ayaa jecel wasaayadan maaratay haddana la gashay aynu ku jirro oo United Nations raalli ka yihiin dadkii baa la leenaya yacni xarbi aanan horey u arag yacni waxaa la arki jiray askar la dagaalanta dad hubaysan nimankan sibiriyankii way la dagaalamayaan way leynayaan oo guryaha ka qaadayaan oo barakicinahayaan oo yacni maaratay duleynayaan oo loo abdeeyino mataqaana sidii balkii oo loo daadinahayo loo leynahayo marka
تاس يعني وارين كدول حاجة مارت قبس شذا واسك واسك مدوي لكن ترى حياة هاي مت وحرالي لقية كوي طبعا كي جناير وحبلاً بقى مارت يقولوا إن كاس رزقي جوعي أو يعني ماشى سكوتشري دعالة سكوتشري بس مخاطيا ها وحبلاً بقى مارت حكى قري سيدا الله الله رزق عارش الدو عبدي مارت يو ضيال كله أرين تاسوحي هيد أرين مارتي آدي آد إكستريم يعني تعدى أوان ولقيت سوماليا كده رنتي إن هالمالين هالقوب إنتا لقديرو أنا وحن قبا يعني واحد سبربر ديكر أريمان ما قميسي كان هدى جوغا وقميسي فنتي بربارك وقميسي يعني أساو كسو تشدي إنو سوماليا دا بجيو هر دغال يو محو هاي تو هر هذه بعد ما هي بركعين هر إسر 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 بابين بركعين بيجو تلاقي يعني بيجو تلاقي لين إثيوبيان كا يو هي سوماليا ولشيرة بركعين بلو تلاقي لين دبعتها سوماليا كده على واحد لميرة أدونك كمادة عين هديت ما أنتوا حلوكم لها نمانتي واحد كهات قلب صدي مثل سوكر شيء مثل نقص وعصيبي أيها هذين الحكومة فنتي تذكر لشقة جميسية أو هدا حسوا غزة قيد توين كخاطة وونا مارت لنيرة دوا قيس قيس كلام كأحسن هي عرين تاسو حجر ميا وحنود هنا كشقة سواقي للجوي نعت عت للجوي نعت كديتين تكي نبريسين نعت لقد جي حال للي مارتي يعد على هذا إلا ولا يري وحن على بتنا ما نوع عنا حكي بيكتي niman kan soo duulay oo habashida ah yaani qof ay maartay u hayaan galad mise tixgelin ma jiro kan maanta la shaqeynayo uga ka dhigan isagay dilaan isagay barakiciyaan isaga maartay yaani waxay kalaan ma jiraan nin ee buuxa la dhaafayo oo habka hadda socda lagu dhaafay ma jiraan laakiin isla waqtiga waxa shakila aanah يعني إسهاي سشدة إني هوس يو هانقول هذا كويس كويسنا أريد أن أقول كل هذا يهدو حلقة كرام ما متى أنا أنا وآد ولا يا بينا وحويه وحياه هذا لسمينا يو سو ما يدنا بيكسو فولله هذا وهذا هذيك حمار لقى بلاه بيرك سار ربنا ما كان يري قاسيا يري ربنا لأن بعشر ما أنت ما كان بترى ما نسوي حويه سو ما يدنا قبضان بيه ربنا نقطعنا أميزنا هاي إلا جهر هاي نمشيرو إلا دافع نمشيرو مركا day sidata hay maanta in maartay biyaas intee soo gaaray iska mooso oo loo midoobo bay hayd wana asnimo qofka fiisan hayo oo masadii kale marka xitaa gaasiiso mararka qaar kood masuul darada inuu waxan galaato ku faan yaani ku istiraahayta gaasiiso waa masuul dar yaan qaba yaani aniga waan jira waxyaabahaas waan nasiib darro laakiin waxa weeye أريدنا إن أد لا فهموا أيال الدون هيا وحوي نمن كان ما تدرك قبصري وحيدون هيا شعب عالي جاءه مساكين تاه يحرون كوحوك بدن يعني ما رت دعوة وحوك بدن استر كعنت تن وحوك بدن فقرك كان وحوك بدن محاك ورا هذا تلك جوريست تن وحوك بدن كل وحوك ما رت يعني وطرنا وفور dadka kale ugu soo dulleeyo way arinta maanta socota qasoodina ma taariikhda hadda anaga siyaasada ku jirro Soomaaliya waa dadkay aan siyaasada sanaga u badna wari lama arag madax iyadu maartay ku balan furta sadigeedi qaadada ku balan furta lama arag isbahaysiga barnaamijkiisa wuxuu ahaa wada hadallo aan la gelin misu wada hadalada nabadeed inta ciidamadan ku soo duulay dalka ay haystaan yar isku uga in barnaamij oo la soo martay un qoloyin soo habeeyeen ayaa loo keenay waxyaabaha ku khasbay inay yaani barnaamijki u qoraa iyo isbahaysiga ahdigiisi iya hawlihiisi inay iska garab maraan oo iyagu heshiis waayto la galaan
TFG ده قرار اللي راه ده ديك اللي قرار يمكن كمل جارك اه وحي هاي الرين محاهاي تو يجا اي دن مودين دن طول خاص كا الرين اي مودين ويا هاي ده ما هاي مارتي واحد لو قدرين هاي اسمه هيسيجا بيرات شروط يجو اي قرادين ومجا عمارتي اسمه هيسيجا وليبا اي الرين تاكو قرادين wax maartay dadkii dhibaataysnaa dhibaatada uga baxayaan ma wax nabadi maartay dadku adduunka laga jeclaa inay Soomaali ku soo noqoto haba yaraatee u shaqeynaysa ma wax maleeska maanta dalka saaran oo dhinac kasta leh wax ka fududeynaya ma halka aan u bagaragaro waxa maxaa guraada nin suuq tagay oo badeecad geeyay oo badeecadiisi laga soo furtay oo kale umbay nimanka weey dadkii wala laay hantidi wala baabashay hadii bay ma hayo karsooridi maartay ma jirto isbahaysiga maanta iyo maartay muqaawamada ayaga maanta gacan sareeya dalka ayaga maartay xog kule iyaga maanta meel badan ka xog ayaa xukuma waxa dhacday nimankii gacanta sareeyay in la yiraahdo irinka waxa tii niman baartay khasaare baatiin niman la jibshay baatiin oo golaada shuruud anaga aan maartay afkan kaleenahay oo anaga degreedada ku qoray inaad idinka ogolaataan inaad jabteen inaad biidataan in maartay leedid xukuma ogolaada iyo waan ogolahay yaad moodaa arrinta damaanad soo dirayta mana ahay yani runtii kama jawaabayso awoodda maartay goobta taala iyo sida arrintu ay tahay oo xaaladu maanta sida meeshay marayso kama jawaabayso qof maartay dad intaas soo dagaalamay oo inta maartay dhibaato soo maray in la yiraahdo waxba idima ogolin oo afkeeda laga yiraahdo waxba idima ogolin waxa weeye dadka sidaa leh oo dowladaha waaweyn anigu aan qabo inay waxaan wataan oo ah yacni imposition xoog dadka in maartay wax lagu marsiiyo ay tahay wax u shaqeynahay nabadda ma dadka soomaaliyeed ma shaqeynayso danta ciidamadaas ma shaqeynayso arrinta iyada leana waa arrin maartay waaqica maad garab maraysa oo yaani aad boodaysid amar ku taagleyn inay doonayaan meel ku mariyaan taasna ma soconayso annaga markii hore arrintan la bilaabay unada wax la bilowday markii hore waxaan isla ogolaanay South African yaani kulannay dhibaatada meesha taalla inay tahay Ethiopia qabsashada dalka ay qabsatay iyo haysashada ay haysato inay tahay waa isla ogolaanay waa qoranta arrinta iyada marka haday taa tahay waxay ahayd arrinta iyada ah in lagu tuutunsado oo laga gugaarayahay markii dambe waxay dad yiri Ethiopia ma jirto waxa jira Soomaali ma joogto ma gelin cid ma ay lahayn cid ma ay qabsan maba jirtaba magacad yaa la soo qaaday dadka maanta siyaasada ku jira Soomaalida run aan soo sheegay dadka maanta siyaasada ku jira alaaba mabda ay leeyihiin malaha dadku daraysi unbaa la daba taagan yahay ogaa danaysiya ogaa maartay waa daba taagan yahay anigu waxaan qabaa run iyo been ma tartami karaa beentu way lu gaaban tahay meel ma gaarayso ma gaari doonto meeshaan waxaa weeye birta waad aragtay waxaa ka baxa qashin baa ka baxa haddana dabkaa la saara haddana qashin baa ka baxa haddana dabkaa la saara qashin baa ka baxa bir labtii soo arki doonta farka anu shaki ki wajiru hadii dalkan maartay yani arimaan hadda dhamaadaana waaba maartay sheekadu meesha ku hareysa hadii muxuu ahaayto wuxuu isii socdaana shaki ma laha dad badan oo maartay ka danaysanaya way jirayaan laana dad baa siyaasad wax u soo galayaan inay ku danaystaan sidaan aragnay oo hadda aanu khabrooyinka ku hayno dad baa siyaasad wax u soo galayaan inay ku danaystaan ba marka horeba qaar baa wuxuu ku leeyahay awood iyo lacag baan raadinayaa toos buu ku sheegay anigu awood iyo lacag baan raadinayaa war dalka baabaay xageed awood iyo lacag ka raadinaysaa lacagna ma taal awoodna ma taal awood waa inaad dhistaa 20 sano kadib laga yaabo inaad awood ku dhisato laakiin maanta waxba ma jiraan adaa laga rabay kii laga rabay inuu isaga awooda dhiso baartay maxaan ku raadaa tirarkii taago ee wuxuu leeyahay waxaan rabaa awood iyo waxaan rabaa buu leeyahay iyo xoolo wax xageed geeriisa waa 20 kiiso dhaafay waa lagu soo noqonayaa tii uba maarta ayaa dadku waxaad moodaysaa inay ku soo noqonayaan ku soo ninka faa'iideysanaya khibraas ma jiro
marka waxa wax ka jira xanti leenka sheegi jiray oo saddex jaab isku tagtay baa leeyiri ismahaysi waa jagadoon iyo jahadoon iyo jeebdoon taas marka waxa waxa aanu arinta waxa ka jira waxa ka jira I'm not gonna lie.